gudoomiye ku-xigeen ka labaad ee xisbiga muxaafidka ee kulmiye axmed cabdidheere iyo mas-uuliyiin kale ayaa gegada diyaaraddu ka hadaan cigaale magaalada hargeysa ku soo dhoweeyey brofeser axmed ismaaciil samater oo ka tirsan xisbiga muxaafidka ee kulmiye inta ay soo dhoweyntaas socotayna waxaa laga jeediyey hadallo kala duwan xadmaa oo aanu halkan isugu nimi ilaahay baa mahadle marka ugu horeysa waxaanu halkan maanta ku soo dhoweynaynaa oo aragtaan brofeser axmed ismaaciil samater waxaanu xisbigii baanu ka koobannahay wasaraadiintii wasiiradii garabkii dhallinyarada dhammaan waxaanu halkan u taaganay inaanu maanta soo dhoweyno brofesoorka brofesoore soo dhowow dalkaagii hooyo ku soo dhowow xisbigaagii ku soo dhowow maanta sidaa uu gudoomiyuhu sheegay waxaanu soo dhoweynaa brofesoorka oo muddo badan bay naga maqnaa ayaanu ku soo dhoweynaynaa hargeysa brofesor waxaan ku leynaa ku soo dhowow dalkaagii xisbigaagii dadkaagii intaba ku soo dhowow waxaan leenahay brofesoorka soo dhoweyn maasan kuma soo dhoweyno waayo dalkaagii baa timid oo dhulkaagii baa timid oo dadkaagii baad u timid laakiin waxaanu leenahay un mar labaad adoo soo noqday ayaanu ku leenahay dalkii aad horeba u joogtay kusoo dhowow muddo yar baad naga maqnayd muddada aad naga maqnaydna kolleyba waxaan filanaa in howlo dan u ah dalka iyo dadkaba inaad ku maqnayd iyo xisbigaba dadweynahaagi annagoo ku hadlana magacii madax dhaqmeedka jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan ku leenahay brofesore soo dhowow waxaanu ku leenahay ku soo dhowow dalkaagii hooyo ku soo dhowow xisbigii kulmiye ku soo dhowow waddankaagii aad iyo aad baan brofesor kuu soo dhoweynaynaa miisaanka uu hadda ku soo kordhiyay Soomaaliland waynu ognahay waa dadka aynu tirsanayno waa dadka miiqaanka ay leeyihiin aynu miisaamayno aan doonayno inaynu ku soo celinno waddanka aan doonayno inaynu talooyin weydiinno dhankiisa isaguna waxaa soo dhoweyntaasi ka mahadnaqay brofeser axmed ismaaciil samater waxaanu yidhi waxa laga maarmaana waxaan markaa u dirayaa salaan dheeraada iyo si gooniya aan u salaamayaa dadka reer Soomaaliland ee wakhtigan abaarta xumi ay hayso anigu ma iloobin dadkii soo dhoweeyey dhulka abaaruhu ka dhaceen markaan marayay maan iloobin iloobina maayo weligay madaxda xisbiga ee halkan igu soo dhoweysay wasiirada suldaankaygii oo halkan jooga dhallinyaradii xisbiga madaxdoodii dadkii xisbiga gudihiisa aan ka wada shaqaynaynay bishii julaay an juun markaan halkan joogay oo qaarkood halkan ay joogaan de xisbiga kulmiye dadka halkan maanta airportka yimid iyagana inaan salaamo yar iyo weyn iyagana wasadaasleeg ayaan doonaya dee doodaha iyo shaqada la qabanaya iyo barnaamijyadu way noo dambayn doonaan sida madaxda xisbigu ay u sheegeen macantase waxa weeyaan un mahadnaq reer Soomaaliland ha noolaadaan ilaahay Soomaaliland ha la jiro ismaan axmed ismaan star tv hargeysa